ಆಶದ ಎಲ್ಮೇಗ ಇನ್ನೇನು ಪಲ್ಲಾಡು ನೋ ಚಲಿಗ ಚಲಿಗ ಚಲಿಗಲಗ ಪಹಾರವೋ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال وحاد كسو دواتان برنامج عصوب او تحنا او لمقع بحي برشاد عشورها وحانا صوت ديارسي واحد حرير كددوينها ايو حكتا وزارة ده هرمارين تمالية ده وحانا اللوغو تلقلي ان ددوينها تموريد ده سومالي اللان لغو برو نوعي ده كالدوان اي عشورها وبرنامج كي سدحات حقيا ايا لغيه لكرا حكتا اما معلومات كعشورين لغيه لكرا xafiisyada cashuuraha bariga ee dalka oo dhan gobol kasta iyo degmo kasta xafiiska waxaa jira xafiisyo la yidhaahdo xafiisyada xogsiinta cashuuraha cashuur bixiyaha ee xarunta cashuuraha bariga ta guud xafiisyada xogsiinta cashuur bixiyaha ee xarumaha degmooyinka gobollada kamaruur jeega togdheerka soolka sanaag soo kale iyo xafiiska o s s ee ku dhex yaala wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska waxaa kalood xog laga heli karaa xafiiska cashuuraha bariga ee rugta ganacsiga. Waa maxay nidaamka isdiiwaangelintu? Nidaamka isdiiwaangelintu waa nidaam cashuur bixiyuhu qaadanayo lambarka aqoonsiga cashuur bixinta. Waa ayo cidda isdiiwaangelinaysaa? Nidaam waxa weeye waxa uu ku waajibay isdiiwaangelintu qof ama shaqsi kasta shirkad kasta oo uu sharcigu ku waajibinayo inuu soo gudbiyo xisaab celinta iyo ruux kastaoo mas-uul ka ah cashuur ka reebista shaqaalihiisa xeerka dakhligu wuxuu dhigayaa inuu isdiiwaangeliyo. Waa halkee goobta nidaamka isdiiwaangelintu? Goobta nidaamka isdiiwaangelintu waa xafiiska xarunta cashuuraha beriga, xafiiska ku yaala ee madaxa qeybta xafiiska diiwaangelinta, iyo goobihiisa laamihiisa degmooyinkii gobollada dalka. Sidee ayuu u dhacayaa nidaamka isdiiwaangelintu? Qofka isdiiwaangelinaya isdiiwaangelinta sameynaya waxa uu tegayaa sidii maxamed ba sheegay xafiiska qaabilsan, deetana wuxuu helayaa foomkii isku diiwaangelinayay ayuu halka ka qaadanayaa, kaasaanu buuxbuuxinayaa, waxaanu raacayaa tilmaamaha foomku dhigayo oo ah qaar faahfaahsan. Foomka cashuuruhu muxuu yahay? foomka cashuuruhu way fara badan yihiin. Foom waa foomka diiwaangelinta cashuur bixiyuhu isku diiwaangelinayo, foom waa foomka xisaab celinta cashuur bixiyuhu si ikhtiyaari ugu soo buuxinayo xisaabtiisa marka uu ku bixinayo cashuurta ku waajibtay, sida ta macaash macaashka, ta shaqaalaha, iyo ta cashuurta badeecad iyo adeega iyo waxay lamid ah. Halkee ayaa laga helayaa hadaba foomkaasi cashuuraha? Waxaa laga helayaa xafiisyada cashuuraha bariga ee dalka oo dhan. Waayo cidda u baahan foomkaasi cashuuraha? Waa cid kasta oo xeerku ku waajibiyey inay soo buuxiso foomkaas, sida looga baahan yahay xisaab celin cashuurtiisa inuu keeno waqti xadidan. Sidee loo buuxinayaa foomka? Foomka waxaa loo buuxin karaa elektronik baa lagu buuxin karaa, manual baa lagu buuxin karaa. Labadaba waxaase shardi ah in ay leedahay saxiixii iyo shaambadii cashuur bixiyaha ama wakiilka. Tani intaan isugu imanayna daawadayaal barnaamijkan ka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.